xisbiga kulmiye iyo urur siyaasadeed koogaal ayaa yeeshay wada hadallo iyo heshiis sordhac ah hoganka sare ee xisbiga xaakimka kulmiye sidoo kale madaxda ugu sarreysa urur siyaasadeed koogaal oo gaaminaya gudoomiyaha urur siyaasadeedka ayaa maanta yeeshay kulan ballaaran oo lagu iba furayay wada hadallo hordhac u noqon doona heshiis rasmi ah oo ay labada dhinac wada gaarayaan kulan kan oo ka qabsamay xarunta guud ee xisbiga kulmiye ayaa dhinacyadu isku afkarteen inay gaaraan heshiis rasmi ah dhawaan lana wadaagi doonaan taageerayaasha xisbiga iyo sidoo kale kuwa ururka ogaal ugu horeyn halkaas waxa ka hadashay gudoomiyaha urur siyaasadeed ogaal rooda cabdi muuse waxayna tiri waxaan jecelay maanta inaanu halkan shacab weynaha reer somaliland taageerayaasha ogaal urur siyaasadeed ogaal iyo taageerayaasha xisbiga kulmiye inaanu halkan ugu bayaamino inaanu halkan maanta ku iba furnay heshiis is-afgarad ku dhisan waxaan rajaynayaa wadahadallada iyo heshiisyada sida is-afgaradka a maanta ku bilaabmay inay insha allah sida ugu dhaqsaa badan le ku dhammaystirmi doonaan is-afgarad buuxa iyo heshiis dhammaystiran inuu xisbiga kulmiye noo dhaco ayaan rajaynayaa heshiiskaasina wuxuu ka turjumi doonaa rabitaanka shacbi weynaha iyo taageerayaasha ogaal oo dooran doona madaxweynaha dalka insha allah haddii heshiiskaasi dhammaystirmo guul qarannimo iyo mid dowladnimo ayaanu rajaynayna oo ka bilaabma ogaal iyo kulmiye intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha jamhuuriyadda somaliland mudane maxamed kaahin waxaanu yidhi raxiim gudoomiyaha ururka ogaal mas-uuliyiinta hoggaanka ururka ogaal ee la socdaa mas-uuliyiinta hoggaanka xisbiga kulmiye dhammaantood waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sida uu sheegay gudoomiyaha ururka ogaal halkan maanta waxaa isugu yimi ururka ogaal oo hogaaminayo gudoomiyaha ururka marwarooda iyo hoggaanka xisbiga kulmiye muddo dheer markay wada hadlayeen waxay isla garteen in hadda heshiis hordhaca oo lagaga hadlayo inay heshiis buuxa wada gaadhaan ururka ogaal iyo xisbiga kulmiye waan rajaynayna inuu si dhaqsa usoo dhammaystirmo marka uu soo dhammaystirmana aanu usoo baahinayno dhammaan bulshoweynta reer somaliland bulshada ururka ogaal taageersan iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga kulmiye aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee deggan ee niyad wanaagga leh mas-uuliyiintii ururka ogaal marwarooda iyo mas-uuliyiintii la socotay iyo dhammaan hoggaanka xisbiga kulmiye sida deggan ee niyad wanaagga ah ay hawsha u sameeyeen meel aad iyo aad ay u fiicanna ay marinayaan sida ugu dhaqso badanna waqti dhow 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 ayaa maxaan ku dhahdaa ee laydiin soo baahinayaa aad iyo aad baa u mahadsantihiin gudoomiyood mahadsan tahay adiga iyo mas-uuliyiintii kula socotay ee ururka ogaalna waa mahadsantihiin macmiil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega idahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo adaba macmiil booqo xarumaha somtel ama dahabshiid si aad u hesho simikaarka somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo oo ku hadla masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom macmiil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmiil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121